أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورقا بين مي علن سيدة ميديا وهابين نمو خميس وقال يسوقد با حساسي اي نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي سراكيش بدباد قرن كتر سنة دي مقدشة كود دقال لما يقولي صحر كيناي waxaa markii ugu horeysay laga wada hadlay dagaalkii maalmihii la soo dhaafay degmada Kaaran ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ahna saraakiish badbaado qaran hoggaaminayse kuwaasi oo ay kala hoggaaminayaan gaashaan la sare saney Cabdulle iyo Cornel Cusmaan Xadoole ugaaska beelaha mudulad ugaas Maxamuud Cali ugaas ayaa isugu yeeray labadaan sargaal waxaana kulankaasi lagu gaaray isfaham hor dhac ah sida aan xogta ku helnay ila ku dhaw kulankii dhexmaray ugaaska iyo labada sargaal ayaa warbaahinta u sheegay in isfaham hor dhac ah laga gaaray shaqaaqadii maalmihii la soo dhaafay ciidamada kala daabacsan saraakiishaani ku dhexmartay deegaanka Gubadley ee degmada Kaaran ugaas Maxamuud Cali ugaas ayaa ku guuleystay inuu iska horkeeno labadaan sargaal ee xurgufta u dhaxeeyay waxaana uu gogol u dhigay isfaham hor dhac ah laga gaaray wixii dhacay waxaana hadda muuqata isdhexgal ay muujiyeen labada ciidan ee kala daabacsan Saney Cabdulle iyo Cismaan Xadoole sidoo kale xogta aan helnay waxay intaasii ku dareysaa in maalmaha soo socda loo ballansan yahay in la fidiyo gogol ballaaran oo lagu soo afjarayo xiisadda sababtay gacanka hadalka ee dhexmartay ciidamada ay kala hoggaaminayaan Saney Cabdulle iyo Cornel Cismaan Xadoole isla markaasina ahaa saraakiishii hoggaaminayay ciidamada badbaado qaran ee magaalada Muqdisho qabsaday kana hor istaagay farmaajo muddo 2 sano ah inuu ku darsado xukunka Soomaaliya sida xogaha aan helnay ay sheegayaan waxa ugu weyn ee dagaalka labadaan sargaal oo salka ku haya waa gacan ku haynta deegaanka Gubadley ee ka tirsan degmada Kaaran ee gobolka Banaadir kaasi oo dhawaan la filayo in loo aqoonsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir qorshaha degmo looga dhigayo Gubadley waxaa sidoo kale ku lamaanan in iyagana degmooyin laga dhigo Garasbaaley iyo Daru Salaam oo laba deegaan oo soo buuxiyay shuruudihii loogu aqoonsan lahaa degmooyinka gobolka Banaadir Daru Salaam oo saaid u dhismatay isla markaasina dadkii ugu badnaa abid halkaasi degeen sidoo kale waxaa aad u degay qurbajoog isla markaasina waxaa gacanta ku haya ama maalgeliyay hormuud gaar ahaan bangiga Salaama si kastaba ha ahaatee saraakiishii horey badbaado qaran ugu tirsanaa ayaa iminka lagu heshiisiinaya magaalada Muqdisho dhinaca kale weerar xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka Kismaayo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahanna ka tirsan ururka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen saldhig ciidan Jubbaland ay ku leedahay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraaweyshta Jubbaland ila deegaanka hay ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay iswaydaarsanayeen labada dhinac wuxuuna dagaal ka socday muddo saacado ah ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarkaasi halka mid kalena uu ku dhaawacmay dhammaanna waxay ka tirsan yihiin ciidamada daraaweyshta ee Jubbaland sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wali xaalad kacsanaan ahi laga dareemayo halkaasi isla markaasina ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo howlgallo xooggan halkaasi ka wada weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Jubbaland ee ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ahay ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ah ee ku yaala gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya si kastaba ha ahaatee weeraro xooggan oo ku dhufo ka dhaqaaq ah ayay ku qaadaan inta badan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog asaasi ah Roble oo amar cusub soo saaray xilli uu ka fogaanayo jilaafo siyaasadeed oo cusub ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay dhinac fadhiyaan guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal taliyaha booliiska ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey habsami u socodka doorashada iyo diyaar garowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celceliyey in loo baahan yahay sidii degdeg loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka inta ay dhammaan bisha Oktoobar ayuuna codsaday in kuraasta qaar la soo doorto guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi Soomaaliland Qadar Xariir Xuseen ayaa shirka kadib saxaafadda uga waramay
waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi isagoo sheegay in laba asbuuc kadib ay bilaabi doonaan doorashada aqalka hoose ee xubnaha ka soo galaya deegaan ahaan gobolada waqooyi si kastaba magaalooyinka dowlad goboleedyada oo min laba magaalo ah ayaa waxaa dhowaan ka dhacaysa doorashada golaha shacabka oo la sugayo in ay ka soo baxaan 275 xubnood ee ka mid noqon doona golaha 11aad ee sharci dejinta soomaaliya qorshaha uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku dejinayo doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa si uu isaga badbaadiyo jilaafooyin siyaasadeed oo cusub oo kaga imaan karta madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kooxdiisa oo waqti ku darsasho 2 sano ahay ku haminaya si kastaba ha ahaatee amar culus ayuu soo saaray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uuna yidhi inta aysan bishan dhammaan waa in lasoo buubsiiya ugu yaraan xildhibaanada qaar ee golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale arrin naxdin leh ururka al-shabaab oo gubay gaari dameero raashin u waday degmo go'doon ku jirtay islamarkaasina abaar xooggan haysay dagaalyahanada ururka al-shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay gubeen oo ay daba xooggan qabadsiiyeen gaari dameero raashin waday kuna sii jeeday degmada waajid oo ka tirsan gobolka bakool oo ay horay u go'doomiyeen ururka al-shabaab wararka ayaa sheegaya in ilaa 9 gaari dameer ay gubeen xoogaga al-shabaab iyaga oo u galay duleedka degmadaasi islamarkaasina dukum daakum ka dhigay raashinkii ay u wadeen ummadda halkaasi ku go'doonsan gaari dameerada la gubay ayaa siday raashin noocyo kala duwan leh waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashinka dadka shacabka ahi ee halkaasi baahida xooggan haysa sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya inay goobta ka baxsadeen iyaga oo nabad qaba dadkii waday raashinkaasi ka hor inta aysan soo gaarin ururka al-shabaab dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka gaar ahaan qaybta 6-daad ayaa gurmad u tagay halkaasi iyaga oo dagaal la galay kooxda al-shabaab saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya oo soo bandhigay gaari dameerada la gubay ayaa sheegay in falkaasi kadib ay khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanada ururka al-shabaab kadib markii ay kula dagaalameen inta u dhexaysa degmooyinka waajid iyo xudur ee bakool ma aha dhacdadan mid ugub ah waxaana in muddo ahi al-shabaab ay go'doon ku hayeen waajid iyo deegaano hoos yimaada iyada oo arrintaas saamaysay dadka shacabka ahi bakool ayaa ka mid ah gobollada dhaca koonfurta dalka isla markaasina ay ku xooggan tahay kooxda al-shabaab oo weerara ka fulisa qaybo badan oo ka mid ahay soomaaliya gobollada soomaaliyeed qaar ayay hadda ka hor sidaan oo kale gawaarida u gubeen isla markaasina dadka raashinka wada ay si dirqa ay kaga baxsadeen manaxayaashan ururka al-shabaab ee deegaanadaasi go'doonka geliya ayaa wacad ku maray in hal koonba oo sokor ahay xataa la gelin karin magaaladaasi ciddii ku aragtana ay dilaan raashinkana ay gubaan fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calan sida meediya ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlusunna waaljamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiiba calansida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonnaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horay u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida media 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya markaa xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka